اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا سنده ايسان هيادها الدولاد دو مدنانها اوغوه الرأي ايهور تمنته القدشد ودشاق اوغو تشيرين حرو مرين تحرمها ايه هيادها كشاق ايه الرمه الدينتا حدا دولاد دو حي اهميات غارسين ايساد دريال كقوابهان سلو الى اليودن تقود ايه ومدى انت اي مساجد دونا ضد محسنين اي لسيان دوكسية دا قرآن كان سيدو كلا اي لسيان دولاد دينا اي جوكتو مشاريع واوين دولدو اي فوليسو او دوكسيانا كواوين مساجدانا كواوين دولدو اي قبانيسو لكن مساجد كي اي دوكسيا انيسا وسو لغانين وحبا ولي نغا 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 خلدا سينا نغا دولدو وحي مسؤول كتاهي او لو ديبي وحا دادكا كتنحيا waxa umada Soomaaliyeed ee dalka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya degan ee leh ka dhaxeeyana koow waxa ka ah diinta islaamka dawladdu waxyaabaha inay xoojiso la rabo marka waxa ugu horeeyo waa waxyaabaha diinta afka dhaqanka suuban maxaan ku iraadaa amniga wadooyinka la maraayo tacliinta la baranaayo caafimaadka caamka ee maxaan ku raadaa mujtamaa maxuu ahaa ilaalinadiis waxa qiyamka umadu ay leedahay dawladdu waxaas laga rabaa inay ilaaliso lagama rabo inay ilaaliso qofka dukaankiisa ganacsigaas uu faa'iido lahayn iyo kan soo xalmaya intaas marka la ilaaliyo oo si fiican loo ilaaliyo ki ganacsanayna waa faa'iidaya ki maxaan ku yiraahdaa beer tacbanayna beertiisa maxuu ahaay oo tacbanaya waana ku guuleysanay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo xiray tartanka quraan akhriska bisha barakeysan ee Ramadaan oo sanadkiisii koowaad oo si heer qaran ah oo dalka kaga hirgeliyay sanadkan waxaana kalaamka alle ku baratamay tartan socda muddo 4 maalmood ah arday ka kala yimid gobolada dalka waxaana 5 kaalmood ay ugu horeeyay ku guuleystay tartamayaasha kala ah Cabdi Fitaah Ahmed Maxamed oo galay kaalinta koowaad Maxamed Ibrahim Maxamed oo galay kaalinta labaad Xuseen Maxamed Cabdulle oo galay kaalinta saddexaad Cabdulqaadir Yuusuf Maxamed oo galay kaalinta afaraad iyo Sabirin Xasan Maxamed oo gashay kaalinta shanaad isla markaana noqotay gabadhii kaliya ee ka soo muuqatay kaalmaha ugu horeeya tartankii quraan akhriska bisha barakeysan ee Ramadaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyay madashan waxa uu dul istaagay badbaadada iyo qeyrka faraha badan ee laga dhaxlo ku dhaqanka iyo dhawrida kitaabka Alle waxa uuna ka dalbaday bulshada Soomaaliyeed inay u istaagaan muujinta ashcaarta Islaamka mujtamaaceena waxa afka qalaad ugu yiraahdo social engineering re-engineering yacni inaan dib u qaabeyno oon u handasayno mujtamaceena u baahan yahay inaan u wada istaagno u baahan yahay istaaga ugu horreeya meesha ka imaanaan culimada Soomaaliyeed waay inta kalena inay muxuu ahay wanaagga ay ka raacdo waxa noo ballana kitaabkaas kor uma hayn karno shaqsi shaqsi uma hayn karno qof qof uma hayn karno qofkaasi waa cibaadaysta asaa toose asaa alihiisi ku xirmay waa fiican yahay laakiin reediisa dhinaciisa haddii dadka lagu dhacaa oo lagu dilaa oo gabdhaha lagu kufsanaa oo muxuu kale masaajidda lagu boobaa oo muxanka lagu waxaynaa waa dadaasha laakiin dadaalkaadi waxbaa ka dhiman weli danta caamka aanu istaagno danta caamkaana diinta ugu horreysa haddii alla yiraahdo waxaan rabnaa ahlul qur'aan sida loo sheegay marka sida injineerka dhammaanteen madaxweynuhu sidoo kale waxa uu ka hadlay fahamka dawladnimada iyo ahmiyadda uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed marka dawladdu waxay mas'uul ka tahay fahamka dawladnimadu hadduu noo tooso wax kale waa noo toosiyaa war dawladdu mas'uul ka maaha waxyaabaha na dhibo oo madaxweynaha dhibo ra'iisul wasaaraha wasiirka xildhibaanka qofka mas'uulka dhibo waxaa ka mid ah qofkan meel ii geey qofkan ii shaqaalay
مال دار دع الإيجي مال دار دع الإيجي معنى هذا محاوى ماله وحكة حر إيجي واي دار دع وحي ودولة أكره مشار واي وهير يا قفكة لكن محام حاو دير إنتاس وماله وحكة حر إيجي أب واي قفا إيمان يقول أنا قفا دكدة عن ربا كستم كده كده ما كستم كان ربا إيميجريشن كان ربا حسابيها قلت إن محاو نلو نرسيان ربنا حق عن ربنا دمان وامحي فهم كيجا إن واحد حضلة واي وحاسو نقفر هذينا مقد أركتي إنه واحد حضلة واي بلشدة الصومالية إيا كمدة شعوب تدوني دا إيه بكو كرامي فهم كأي حفدين تا قرآن كريم كا وحان السند وليبا ترتمد قرآن أغرس كا اللقو قبتد دافاها الدوني دا كسوا بحكا المهاري موادنين صوماليات ترتن كان أيانا نقونا إيا كي أقوه ريي إيه نوع إيساها أو كقب صوما دل كينا وحاونا نقون دونا ترتن سند لاها أو سند وليبا بشر رمضان كقب صوما قدها صوماليا شعيب محمد ورباهين تقرنكا مقدشو